Soomaaliya waxaa weli ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran kadib markii uu dhammaaday mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo aan heshiis laga gaarin hannaanka doorashada ee uu dalku aadayo. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in laga bilaabo 8 Febraari oo maanta ah in aanay madaxweyne u aqoonsanayn Farmaajo, iyagoo ku baaqay in la sameeyo golo qaran oo ku meel gaar ah. Qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka degmada Kismaayo, sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada, ayaa maanta isugu yimid kulan ballaaran oo lagu taageerayo baaqii kasoo baxay midowga musharaxiinta. Dadkii ka hadlay shirkii ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ayaa fariimo kala duwan u diray baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, midowga musharaxiinta, madaxda dowladda, xubnaha ka dowladda federaalka, iyo madaxweynaha uu waqtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii haweenkii iyo dhallinyaradii ka hadlay shirkan ay maanta isugu yimaadeen. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa oon taageersannahay oon ayeedsannahay warqaddii xalay ka soo baxday midowga musharaxiinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku shiray isu yimid fikirkooda cabbiray sidii dalkan lagu badbaadin lahaa. Warqaddii ay soo saareen baan taageersannahay. Waxaa kaloon taageersannahay oon soo dhoweyneynaa in la helo meesha maanta la joogo meel lagu midaysan yaho looga guura oy Soomaali isku raacdo. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno oo laysu yimaado say hore ayagaba ugu hadleen in laysu yimaado oy Soomaali isu imaada. Gado waad arkaysan wiilashii iyo gabdhihii iyo odayaashii uu qoryaha intuu u dhiibay wiil wixiidii soo gala dile. Ma waxaas Soomaalinima shirkii la hayay intuu ka soo kacay baarlamaanka soo hor istaagay muxuu la soo hor istaagay? Maxaa ka dhacay? War waxaan leeyahay mursalow Soomaali badbaadi qaado musharaxiinta iyo Soomaali wixii ka soo baxay qaado. Weyne Maxamed ina Farmaajo waqtigiisa xal uu ku ekaa, mar hadduu ku ekaana ma rabno. 4 sano hore wixii lasoo maray Soomaaliya way ogtahay. Maanta meeshaan taagannahayna waa loogyahay. Xilligan xilligeedii sidii loo soo dhaweeyey lagu soo bannaanbaxay Soomaaliya dal iyo dibad baa loo soo bannaanbaxay. Maantana waxay naga taagan tahay Ilaahayow nabadagaga gelbi. Weliba waxaa laga yaabaa sidaa hadda arkayni weli ma dhicin nin madaxweynaha markuu xilligiisa dhammaado inuu intuu gabdho qoryo u dhiibo, gabdho intuu qoryo u dhiibo inuu yidhaahdo qoryaha qaato bannaanka u soo baxa. Waxaan kaloo baaq ujeedinaynaa labada aqal ee heer federaal iyo musharaxiinta midowga iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba inay isu yimaadaan si degdeg ah ummadda Soomaaliyeed in loo sameeyo dowladnimo loo wada dhan yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah wuu garanayaa maanta maaragtay garashada Ilaahay wuxuu u siiyey inuu wax walba ku garto. Wixii aan soo marnay waan garanaynaa, 4 sano waxaan na haystay waan garanaynaa. Waxaan codsanaynaa marka in marxalad adag oo runtii hadda lagu jiro marxaladan wax badbaadin karin ummadda Soomaaliyeed ay ka wada tashato lana ayido warbixintii ama shirki jaraa'id ay soo saareen midowga musharaxiinta mucaaradka xala ay soo jeediyeen in maaragtay runtii la taageero, taasna maaragtay lagu adkaysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano uu dib dadka u celiyey ee qaxooti dib loo aaday ee gabdhihii ku dhibaatoonaya magaalada Kismaayo ayagoo foolan ee ku dhintay oo dib inta gaari loogu qaaday kiiya kusoo dhintay. Waxaan rabaa in la weydiiyo maqdhow la weydiiyo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dhaho dhibaatada Jubbaland ka dhacday shay loo soo hordhigo. Ugaas Cumar Xiiri afayeenka salaadiinta Jubbaland ayaa gabagabadii soo xiray shirkii ay maanta isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabnaa waxaan isleenahay go'aankii uu ku diiday in Jubbaland la kala gooyo oo ay qabiil u diga rigoto oo dowda iyo ceelasha iyo dadka wada dhashay ehelka ee Jubbaland ee qoys walbaba leh inay kala guuraan arrintii loogu talagalay. Hadduu gaashaanka ku dhuftay ma Jubbaland buu badbaadiyey mise Soomaaliya buu badbaadiyey? Go'aan geysanaba la wadi Maxamed Cabdullaahi ee anadeerka waa aniga Cumara shaqsi ahaan
طبعاً قار وان الله الله أنا رجبا عدة كم ألف لقديم وعارك يركض لقى أنا ويس أجنه ما ألف لقديم أجدها أنا كمان اللي حنا ومدة الصومال إن الدب سوء إيمان دانته أو ضدك أولالي هنا ضد قلبي قاعد كبح يمني سداسا أنا في قدبيت كمان أنا وأقول وحي عليها أن كهل نجري لحال كده ما أنتوا هيا سبري الصومالي وربعين تجبلا مقالة كسمايو